gudoomiyaha iskaashatada gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada ee Tawfiiq Salebaan Cabdullaahi Maxamed oo maanta wareysi siinayay Star TV ayaa waxa uu jawaab ka bixiyay waraaq qiimo sheega oo maalmihii u dambeeyay baraha bulshada la wareejinayay, taasi oo jaangoynaysay qiimaha gaadiidku ku qaadayaan badeecadaha konteynarada ku jira ee baqaarada daafaha magaalada Berbera la geynayo, taasoo sheegaysay in la kordhiyey. Waxaanu gudoomiyuhu sheegay in waraaqdaasi tahay mid hore oo bishii May ee sannadkani xafiiskiisa ka soo baxday, wax korodh ahina aanu ku qornayn ay tilmaamaysana qiimihii caadiga ahaa. Wuxuu se gudoomiyaha iskaashatada gaadiidka waaweynu sheegay inay dhowaan kordhin doonaan qiimaha maadaama oo wax kasta oo gaadiidku isticmaalaya ay kordheen. Su-aasha haddaan ka jawaabo, warqadda baraha bulshada la soo geliyey qiimaha hortay waxaan warqadda qornay waxay ahayd bishii shanaad bay ahayd, oo intaaba waan ku shaqaynaynay, laakiin wax maanta lasoo saaray maaha iyo sharid iyo daraatoona bishii shanaad ba dheydkeeda inaad eegtaan baa qurux badan oo aad ka aragtaan. Xaqna uu leeyahay xafiiska gaadiidku inuu qiimaha kordhiyo, maadaama dee duruuftii dhaqan dhaqaale waddanku maalinba ay kordhayso, shidaalkiiba kordhaya, shay weliba uu kordhaya, taayarkii gaadhiga la gelinaya baa kordhaya, shidaalkii baa kordhay, saliidii gaadhigaa kordhay, wax waliba way kordheen. Xaqna waan leenay inaan kordhino, waana kordhin doonaa insha allah haddii ilaahay ka dhigo wixii dambe baaqiya. Laakiin warqadaasi warqadii ma soo baxday maaha, oo warqad bishii shanaad soo baxday, saasaan ku shaqaynaynay, waana kusii shaqayn doonaa haddii ilaahay ka dhigo. Waxaa kale uu iyana gudoomiyuhu jawaab ka bixiyey sida uu arko caymiska ama insuransiga gaadiidka xukuumadda Soomaaliland kusoo rogtay 15-ka bishan Sebtembar, wixii ka dambeeyana la sheegay inaanay geli doonin dekedda oo aan loo ogolaan doonin gaari aan caymis lahayn. Waxaa jirta in 15-ka bisha loo qabtay gaadiidka dekedda gelaya iyo kuwa soo degayaba inaanay caymis la'aan ama insuran la'aan aanay dekedda gelayn, arrintaasi iyada sideed u aragtaa ka gaadiid ahaan? Hortay lama odhan dekedda ma gelayaan oo qoraalkaasi ma jiro, laakiin waxa muhiimadda waxay tahay inay 15-ka bisha gaadiidka Soomaaliland caymiska la wada geliyo. Caymiskuna wax dee faa'iido inoole dhammaan bulsho ahaan, ka gaadiid ahaana marka wadamada jaarka la eego dee way wada leeyihiin marka laga reebo Soomaaliya. Laakiin imika Itoobiya markaad eegto way leedahay, Kenya markaad eegto way leedahay, Jabuuti markaad eegto way leedahay. Caymiskuna dee sidaa wadamada jaarku ay u leeyihiin in maanta Soomaaliland lagu soo kordhiyo waa faa'iido weyn oo u soo hoytay bulshada Soomaaliland. Wixii shardi iyo shuruud ah ee lagu soo kordhinayo ama looga baahan yahay caymis ahaan shuruucdooda sida dee wadamada jaarka ay u shaqeeyaan, inay u shaqeeyaan iyaguna waan soo dhaweynaa, anaguna waan soo dhaweynaa ka gaadiid ahaan. waxaa kale oo uu sharaxayaa gudoomiye Salebaan faa'iidada ugu jirta gaadiidka inay caymis galaan. waxay ka faa'iidayaan dhowr nooc. Marka hore, gaadiidku marka laga hadlayo caymis, caqabad weyn buu nagu noqday markaan ka hadlayno gaadiidka Tawfiiq, waayo waxaa la yidhi ma dhaafi kartaan jijiga sababtuna waa caymis. taas waa wax imika lagu gudbi karo caqabadaas. ta labaad waxa weeye, gaadhiga shil buu gelayaa, shil marka uu galo wuxuu u noqonayaa dee wixii uu soo shaqaystay baagabaha ama khasaarihii hadduu intii ka bato wuxuu ku noqonayaa reerkii iyo caaqilkii iyo faamiligii. anagu way yartahay intaan wax ka caawinaa oo deeta aad bay u koobantaha, laakiin qofkii isaga mar walba waa gaadhigii mar walba waxba laga qaadaya, maadaama gaadhigii mar walba wax laga qaadaya isaga, markuu wax geysto waa inuu dub reerkii ugu noqdaa. taasna imika insha allah haddii ilaahay ka dhigo wax iska soo gabagaboobaysa. aan jecnaan lahaa inaan anagu isku tirsanaano ka gaadiid ahaan iyo ka bulsho ahaanba, waana soo dhaweyna mar walba. gudoomiyaha gaadiidleyda xamuulka qaada Salebaan Cabdullaahi Maxamed ayaa sidoo kale sheegay muddadii uu xilka hayay inuu horumar la taaban karo gaadhsiiyey shaqada iskaashatada gaadiidka uu mas-uulka ka yahay, isagoo xusay inuu u sameeyey nidaam casriya oo database-a. waad mahadsan tahay. kolley isbedeladu way badan yihiin, caqabaduhuna way badan yihiin. anagu waxaan kusoo kordhinay ugu muhiimsan markaan xafiiska nimi, xafiiskii manual buu ahaa, waxaanu ka dhignay xafiis database oo system lagu shaqaynayo, gaadhigii isagoo jigjiga joogaad halkan ka ogaanayso. xafiis intaa waan soo kordhinay,
dib dhisba wadnaha xafiiska imka dhisma noo socda xafiisyo cusub inaan samayno gacantan ku haynaa kolay horumarku dee maalinba istee baanu qaadayna maalin rooma lama wada dhisin bay la yidhaahdaa insha allah talaaba talaaba noqodna wixii awoodayada fariinta u dambaysa gaadiidka aada u diraysa la xidhiidha camiska maanta anigu fariintan diraya waxa weeye marka shuruucda looga baahan yahay ee caymisku buuxiyaan ama ha noqoto garantiigii ha noqoto ama shuruucdii kale looga baahan yahay markay buuxiyaan insha allah waxaan ku dadaalaynaa wixii shardiyo shuruudee marka dowladduna u ogolaato inaan anaguna isticmaali doono insha allahu tacaala gacantan ku haynaa kolay horumarku dee maalinba istee baanu qaadaynaa maalin rooma lama wada dhisin bay la yidhaahdaa insha allah talaaba talaaba noqodna wixii awoodayada way waxaa jirta guddoomiye maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star tv berbera hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.